London xaalkeeda waa kanaaba meel soo kori deeqo bima bima mala naxayo meel soo kori meel soo kori bismillaahi raxmaan barahani jees dhex gali wallaahi boorka mandeeriyo dee boorka mandeeriyo bad new year allah bad new year allah sanad guuri xumo waay cawado oo christmas usoo galooso sharbeed ma soo cawi sharbeed waa ka sawaayakan khayr beelka ujeedina khiyaarta london town waay aba jidkaasaska imaade khawad bariiska the ambulance took them they die no. Oh, they got go. Two of them drunk all the lazy hell you know